بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كون مراكسن دوديشن قيمة له من البعد نقدر ونسان عالم كويد اللي كسر وادا برامج كوردون تي في كسمار كابل وقتيرا وكراسي توسع تي في وبدا وطن وردون وحكينا قبرتين إلى أن كوسو بنو وركي بدن بي تاجن وقتياسي الله بدا حسالة ما أنت عمدين حيانا بحكم المبادرة taliska booliska ee marka dawladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay dadka sheegay inay soo qabteen falankii ammaan darro ee todobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ee faafay guud ka bixiyay xubta ay ka hayaan dilalkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ee subaxdii ka dhacay. Wadabada kale sidoo kale aan idin hayo waxaa ka mid noqon doona qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dilalkii qaarkood musiibada ahaa ee Muqdisho isbuucii ka dhacay oo ay ka mid ahaydaa amninkii heebso cabuurka loo gubay iyo gabadhii ardayda ahayd ee shalay fasalkeeda lagu dhex toogtay. Xildhibaanada oo dowladda ugu baaqay si degdeg ah ee shaqo u horkeeto dadkii falalka ka dambeeyey tacsiino u diray qoysaskii marxuumintaas ayaa barnaamijka idin ku hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii shanaad ee kalfadhiga afraada ee baarlamaanka ay Muqdisho maanta ku yeesheen waxay kaga hadlayeen aroosaadka baarlamaanka oo ay kaga doodayeen iyana barnaamijka ayaa ku hayaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sidana askari ka tirsan ciidanka xooga ee gobolka Iiraan ay dil tooshaa maanta ku xukuntay oo loogu eedeeyey in horey uu u dilay wiil ku jaagla ah oo magaalada Beledweyne uu ku degay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawad doontaan wixii lagu soo kordhanay kama badna. أدرك كامبرا وشافير إسمان حمر سمين دون صحيتي أبو قادر عن عبد النفيد أنا وعبد الله حمد أطرش على دلسة عسيني إبرام مش كوردان وأمريكا لي إبرام مش كوردان أي تي في غصونا الكيبور وهيجاك لو ديان مركا كوردان أي نبوذة قليلة kooran ee todobaadkan dhacdooyin la yaab leh ayaa Muqdisho ka dhacay kuwaas oo muwaadiniin Soomaaliyeed siyaabo kala duwan lagu dilay. Waxaa ka mid ahayda dhacdo ka dhacday degmada Tawfiiq waa xaafada Tawfiiq ee degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir kadib markii nin ka mid ahaa dadka deegaanka la gubay markii baangado iyo mujiye dilkiisa loo adeegsaday. Arrinta ay ka dambeysay heebso cugur sidoo kale gabadh ardayda ahayd ayaa shalay lagu dilay Muqdisho eeloo fasalkii wax ku baranaysay lagu dhex dilay. Booliiska ayaa arrintan ka hadlay waxay la sheegay inay dad badan usoo qabteen maxkamadana la horgeyn doono. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko oo warbaahinta Maraakiib Giraad u qabtay ayaa arrimaha faahfaahin ka bixiyey. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynayaa magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba soo dhawaada. Waxaan sharaf noo ah imaatigaad maanta noo ajiibteen aad noo timaadeen aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa inaan dhowr arrimoodoo gaagaaban aynu soo meel dhigno. Tan aanu maanta maganta idinkaga nahay waxa weeye aanu idinkugu yeernay waxaa socda mutadawaraad isbeddel badan oo xagga amniga ah. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, idinkuna aad wax ku leedihin, anaguna wax ku leenay qaybteeda ku leenay. Waxaanu jeclaan lahayn markaad amni aad ka hadlaysaan inaad marka hore horta qofka markuu amni ka hadlaayo waxaad niman aada loo dhegaysto ummadda Soomaalina aydan dhegaysato idinka in aad ka qaadataan qayb saliim ah, qayb xalaala inaad ka qaadataan oo aada noqotaan xog ogaal waxa dhacay arrintaas u dhacday, aada noqotaan dad Ilaahay ka baqay inaad noqotaan. Muhimaddu waa taa weeye aqoon aad u leedahay waxaana ku qoraysaan. Waxaan filayaa saddexda haddaa isla heshaan aqoontii iyo xog ogaalnimo yaa la ka cabsi. Haddaad saddexdaa isku dirtaan waxaanu aaminsannahay wax xaqiiqa inaad qoraysaan. Waxaad qortaan ciidankan waa akhriya waana dhegaysanaa waana tixgelinaa. Taas waa mid weyn. Amniga markaan dib ugu soo noqdo, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Innagoo dhan ina saaran qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya waa waajib saaran waa inuu amniga kaalintiisu ka qaato. Waxaynu u soconnaa waa inu hayaan u nahay u guuraynaa waa dowladnimo, waa qarannimo. Ma rabno inay waddada naga xumaato, inay jihada inaga khaldanteena ma fiicna. Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey berihii ugu dambeeyey waa la socotaan. In alaal intii dhacdo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa sharciyan maanta ahayn horna u nari ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay,
واحد عنا وكده بتاعنا هنا نكور تجنو سلمر كان عنا كده بتجنو واحد كران كنا والو خصبين دم بك الصداع وحنا بلن قادنا هنا ده المحكمة ضو تجار إن نقول بود دم بمضان كجلا درجة كسهرة هذا إن لقى جالسيه يدنكو وحنا دون إن هنا تكن نقطان هرمود هنا الحلال كن نقطان إن واحد طبعا السنة سليدي وحنا يمكن واحد قرا وحيف بارن لفت جود هنا تجعنك جيستان أمني جماعة تدل كسعادة هنا هرمود كن نقطان جدي سعد كاس ومضى قرن مضى وسعته هنا قادتان إن وحي نقرن وح حقيقة نقدان عاد بنا كيوم عاد علنا يا أنت قرتين أنت يا ضد عاد ماركتي عاد قدام بقى شغف في عند مدة نوعي سان شغف هذا سان تيد كلا نوعي نا وحنا دكوم مرتق هذا نا عيد كان بريس كاس يتوصلوا صحرتان وحنا دكوم مرتق هذا نا سؤال شك يدك وجره هنا نودي سان وحنا دكوم مرتق هذا نا هنا عيد كان دميل بتكو أركيسان عاد لفل قشان وعاد وريستان وعاد صعدان si aynu dalkaan u gaarsino meesha aynu doonayno inuu gaaro inoo dhan inaga dhan inoo dhan waxaanu daarin waxaanu raadinayna oo doonayna dalkaan inaan gaarsino meesha aynu damacsanahay inuu gaarsino oo ah dawladnimo rasmi ah kala dambeyn iyo sharci oo sareeya een waa sahwi yaani ilmayr oo la dilo qof walba ka xanuunsanayo maatada oo lagu tagrifalo qof kasta ka xanuunsanayo arintaas dad baa loo soo qabtay isla saakin qaar ka mid ah maxkamadda la geeynaayo een gabadhu waxay ahayd ba meeshan dinbi ba dhacay gabar jaamacadda dhiganeysa la dilay that's the bottom line gabadha jaamacadda dhiganeysa waxa loo soo xiray ilaa dartan af qof faahirin qaar kana lagu daba taageen isla mar ahaantaas waan insha Allah waan ka gungaarina een shacabka ciidanka bulis qala shaqeeya nimankan saxaafadda ka shaqeeya ciidanka bulis qala shaqeeya ko amniga waa inoo dhaxeeya ina khald faamin amniga umada Soomaalida ma qof kasta muwaadin oo Soomaali amniga waajib ku yahay dadkuna iga dalkooda ilaashada amnigoodana ilaaliya lama awoodi karo qof kasta Soomaali guri kasta Soomaali in booliis loo istaajiyo waa la socotaan taas een laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xilsaaray inuu dambi koortago hadii uu koorto hadduu koortagi waayo inuu ka daba tago taan waa lagu tala jiraa dadka ciidanka booliisku wuxuu u joogaa in dambi dhaca dambi waa dhacaya hadaan dambi aanu dhacin booliis loo baahdo ciidanka booliiska hadaanu dambi dhacin ma loo baahdeen ba ciidanka booliis waxa loo baahay markay dambi dhacay binaadan baynay dambiga hadduu dhacan waa la soo qabay oo la baaraya intaan isla qaadan adeer gacale hadda xalaal ka tihiin dariiq walba in booliis taagan taa ka run sheega dambi waa dhacaya waana la qabanay waana laga daba tagay laakiin amniga furuu ka baxay amni ma jiro amni ma qaata ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan loo taagan idinka amni ugu taagan gacal baaritaan waa lagu sameeyay hadda ugu dambeysa ninkii ugu dambeeyay la gubay waa la soo qabtay dadkii gubay waana la hayaa maxkamadna la geeyay kaliya lagalama bixin cunugaas waa jirtaa waana la qabtay saddex qof oo xirnaan dheer waa hagaag daawadayaal kana wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Bashir Cabdi Maxamed Ameriko sida daawaneysan waxa uu faahfaahin ka bixinayay dad ay u soo qabteen dhacdooyinkii kala duwanaa ee toddobaadkan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho isaga oo tilmaamay in fal walba oo dhacay dad loo soo qabtay lagu eedeen inay fuliyeen maxkamaddana la horgeyn doono toddobaadkan waxay u ahayd isbuuc murugo badan magaalada Muqdisho dhacdooyin kala xanuun badan ayaana ka dhacay waxaa ka mid ahayd Axmed Dowloni lagu magacaabay oo ka mid ah dadka deegaanka xaafada Tawfiiqa oo inta baangado iyo midii loo adeegsaday dilkiisa deetana la gubay sidoo kale waxaa ka mid ahayd Amin Hussein Hassan oo ahayd hooyo Soomaaliyeed sidoo kale ardayd ahayd oo shalay lagu dhex toogtay fasalkii ay wax ku baranaysay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho sidoo kale dhacdooyinka toddobaadkan dhacay waxaa ka mid ah shalay wiil dhalinyaro ahaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dileen agaarha Saybiyaano halka loo yaqaanay degmada Hodan ee gobolka Banaadir sidoo kale gabar yarayd oo 8 sano jir ahayd ayaa bas iskuul oo isarneed lagu xabadeeyay inuu ku dhimatay halka arday kale uu ku dhaawacmay wiil kale oo 5 jir ah oo qoyskiisa ilaayeen maanta ayaa isna la helay xilli dhaawacay jirkiisa ay ka muuqdeen xaafadda Joogal ee degmada Yaqshi ee arrintaa ka dhacday toddobaadkan Muqdisho falalka layaabka badan ayaa ka dhacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay una tacsiyay qoysaska dhibaatooyinka ay soo gaareen eego oo dowladda Soomaaliya ilaamaha ammaanka ugu baaqay in si degdeg ah arrimaha ay ugu jawaabaan sharcigana loo horkeeno dadkii ka dambeeyay falalkaas xanuunka badanaa ee Muqdisho toddobaadkan ka dhacay waxaa ka mid ah xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa Soomaali Cable ayuu la hadlay dareenkiisa ayuuna nala wadaagay waxaan doonayaa inaan
oga hadlo ummad Soomaaliyeed ugana taasiyeeyo dhacdadii ama dhacdooyinkii maalmahan dambe ee usbuucan soo dhaafnay magaalada Muqdisho ka dhacayay oo ay ku reebtay runtii murugo iyo tiiraanyo xoog badan shacabka Soomaaliyeed qaybiisa kala duwan laga soo bilaabo gabadhii yarayd ee 9 jirka ahayd ee ciyaal iskuulka ahayd ayadoo basaaran xabado la soo tuurtuuray nooc kasta iyo wajiyo kasta xabadahaasi baaristeeda iyo siday u dhaceen ciidamada runtii booliska oo gacanta ku hayaan u daynayo geerideeda naxdinta lahayd ee taabatay bulshada Soomaaliyeed iyadoo halkeedii ay taagan tahay ayaa misana dhacdo kale ee aada u sii murugo badan ayaa waxaa xigsatay markii gabar iyo wiil isguursadeen dartood oo ay ka soo horjeedaan dad diintii Islaamka iyo shareecadii Muxamediyada ahayd iyo dhaqankii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo dastuurkii noo yeelay ka dowlad ahaan intaba ku xadgudbaya inay wiilka adeerkiisii si naxariis dara ah ay u dileen ayagoo baangada adeegsanaya mataraash baa la yiraahdo oo malaayga lagu gaarsado ku duraya oo waran oo kale ah isla markaasna intay shidaal ku bilbileen ay kabriid qabadsiiyeen oo ay gubeen adduunyada ay ku cadaabeen aakhirase ilaahayse inuu ugu bedelo jannadii Firdowska ahayd oo aan u wada maartay baryayno taa iyadoo sheekadeedii dhagaha dadka Soomaaliyeed ee dhacda ku cusub oo aada iyadana xanuunkeeda uli iyadoo ah ayaa haddana jimcihii gabar Soomaaliyeed ee wax baranaysa oo jaamacad Soomaaliya dhiganaysa ayaa kursigii iyada ay fadhiday ee buugga iyo qalinka isu saarna ayaa lagu dul toogtay oo iyadana maydkeedii halkaas looga tallaabsaday intaba marka annagoo aad iyo aada runtii noo taabanaysa haddaan u dhaaranay bulshada Soomaaliyeed codkeedii iyo xanuunkeedii iyo khayrkeedii iyo shartii ayaga wixii hadba la soo gudboonaaday inaan gaarsiino loo baahan yahay dowladda federaalka iyo intii kale la halmaasha ayaa waxaan aad uga soo horjeednaa cambaaraynaynaa ogana xunnahay falalka lidka ku ahaa insaanimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanba ee baryahan dhacayay ee lagu beegsaday gabadha sakhiirada ahayd ee iyada baska saaran ee xabadihii ay u dayeesha la'aan iyada maartay ee loo soo tuuray ku dhimatay iyo marxuumkii sida foosha xun loo gubay loona dilay ee adeer uga aadanaa ee aan xataa kii asaga iyo gabadha way wada guursadeen aan la isdahaynin taa oo aan runtii arrin aad iyo aad naxdinteeda ilaa hadda ay annaga dhammaan iyo ummad Soomaaliyeed baraha bulshada ay uga soo wada jawaabayaan si kulul haddana gabadha Soomaaliyeed ee dhimatay iyadana gardarada loogu dilay sida ma aragtay naxariista daran ee jaamacadda dhexdeeda ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow meel kastoo idinka aad joogtaan idinku aad u mahadsan sida aad uga dhiidhiseen waa idinkaga tacsiyeynayaa ana waanan idinkala soocin waxaana codsanayaa inay dhacdadan ay ku koobnaato tallaabada dembiga ee iyada ay ka dhalato cidda loo ciqaabi doono dadka geystay falka keliya ee aanan noqonin mid cadaalad darro oo iyada lugta la gasha mid aanan yacni dadka Soomaaliyeed looga faa'iidaysanin in la qabiileeyo la caatifeeyo dad aanan shaqo ku lahayn ee iyada inay galaafato aanan la abuurin dowladda Soomaaliyeed booliska gaar ahaan taliyaha ciidamada booliska bayaankii uu soo saaray sidoo kale taliyaha asagana General Bariise asagana warkii cad ee soo saaray ee dadka Soomaaliyeed siday u soo dhaweeyeen ayaan u soo dhaweeyneynaa in ay helaan dadka Soomaaliyeed amni ay isku halayn karaan iyo dowlad ayaga ay leeyihiin oo u kala xaqsoorta kan dambiga galana dambigiisa dusha ka saarta ku ciqaabta abaalkiisa marisa kan dulman ee dhibaataysanne iyada inuu ogaado inay dowlad ka dambaysatay wax loo geysto hagaag daawadayaal kana wuxuu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo sida daawanaysiinba ka hadlay dhacdooyinkii murugada badnaa ee toddobaadkan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidoo kale xildhibaanada nala hadlay ee dareenkooda nala wadaagay waxaa ka mid ahayd xildhibaan Hani oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka kuwooda ugu da'da yar iyaduna waxay u tacsiyeynaysaa qoysaskii dadkooda Muqdisho lagu dilay.
barakaat waxa halkan ka salaamaa dhamaan ummada Soomaaliyeed waxa u tacsiyeena dhamaan dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogan aniga ku hadlaya dhamaan magac weey haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si qaas ah kokiska baarlamaanka gudoomiyaha ku xigeenkooda aniga ah xildhibaan Hani Maxamed Aadan waxa u tacsiyeenaya geeri naxdinta lahayd ee ku timid maamadii dhiganeysay jaamacadda Soomaaliya ayadoo oo ardaydeedii korsatay oo jaamacadii ay uga baxeen oo kadibna ay ayadii oo ugu talagashay inay wax barato ee isleed maanta firaaq u heshay adoo hooyo Soomaaliyeed intaas qaxiq ee dhibaato wax ku soo korsanay ee wax baratid jaamacadda lagu dhaxdilay waa u tacsiyeenaya dhamaan qaraabadii eheladii waxa u tacsiyeenaya dhamaan haweenka Soomaaliyeed 27 sano kadib markii la islaahay dowlad Soomaaliyeed ay uratay amni iyo horumar iyo waxa la higsanaya la helaya ma qabato haweenka Soomaaliyeed si gaar ah inay ku dhacdo dhibaato ka duwan dhibaatooyinkii 27 sano gudahood ee san waligooda arag waa u tacsiyeenaya waxa leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo waxaana ka xuma qalinkii dhiigga aan isqaadan ee isdul yaalay waxaan rajaynayaa dhiiggeedii inuusan noqon dhiig ku daatay bilaacna dareen noqdo qalinkaasi dhiiggaas uu noqon doono insha Allah biin Ilaahay Kariim mid dhiigga qalinkii joojiyay inuu noqdo rajaynaa insha Allah ta'ala ayada iyo dhamaan ay haweenkii gabadhii kala tahay jaamacadda ardayda ahayd ee ku geeriyootay ayadana ayadoo gaari saaran u tacsiyeenaya waxa u tacsiyeenaya dhalinyaradii ku dhimatay ee ninkii dhalinyarada ahaa asna muxuu ahaa la gubay aad uga tacsiyeenaya dalka Soomaaliya amnigiisa maadaama percentage u badnaa uu ahaa dhalinyaro iyo haween ma qabato waxaan rajaynayaa dawladda Soomaaliya haddii aan si degdeg ah uga jawaabin baarlamaanka insha Allah si waajibkiisu u gudan doona waxaan rajaynayaa go'aamo aan ku farxadaan inuu ka soo bixi doono golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa golaha shacabka ma ahayn dadkii u dhaartay dhiigga in la daadiyo waxay u dhaartay in dhiigga Soomaaliyeed la difaaco insha Allah ayadana waxaan rajaynayaa in dhiiggiina iyo xuquuqdiina iyo shariicada Islaamka iyo xeerka iyo dastuurka noo yaal wuxuu u qabo in xisaabtankan inaan ku gudan doono adinkana muxuu ahaa insha Allah aa ku qanci doontaa insha Allah aa tahay taana waxayd xildhibaan Hani oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka xildhibaanada kale ee nala hadlay darankooda nala wadaagay waxaa ka mid ah xildhibaan Sadiq Qurfa isaguna waxa uu tacsiyay qoysaska marxuumeenta laga dilay wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed buu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sugidda ammaanka loo dulqaadan karin in dhiig qofreed ah uu ku daato magaalada Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigu waa xildhibaan Sadiq Qurfa, xogayaha gudiga difaaca golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyska ka geeriyooday Muqtar Axmed Saalax. Ninkaas oo qisan naxdin leh oo la gubay oo sidaan maqalnay in wiil uu adeer u ahaa reerkii uu ka doonay runtii heebsooca wax la aqbali kara ma ahan waxaan rajaynayaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay sharci ka soo saaraan sharciga heebsooca against discrimination ka sharci ka soo horjeedo heebsooca ka soo horjeedo in sharcigaas aan golaha shacabka soo saarno waxaan rabaa inaan tacsi u diro runtii tacsi tiraanyo leh inaan u diro Muqtar Axmed Saalax iyo qoyska ka geeriyooday inay ilaaw inaan raajicuun waxna aqbala maahan haddaana ummadda Soomaaliyeed in aan heebsooc isku sameyno laba qof oo iscaashaqay in mataqaanaa nin qof Soomaali ah in sidaas gardarada ah lagu dilo wax la aqbali karo oo diinteena ka soo horjeeda dhaqanka Soomaaliya ka soo horjeeda shuruuc dalku yaa ka soo horjeeda weeye waxaan rajaynayaa baarlamaanka 9aad baarlamaanka 10aad golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in sharciga haybsooca in si degdeg ah lagu horkeeno golaha shacabka inaan ka shaqeyno inaan mar dambe qof Soomaaliya waxaasu kale ku dhicin waxaan kaloo rabaa inaan kaloo ka tacsiyeedo dhacdadii xanuunka badneyd ee gabadhii jaamacaddeeda ku jirta iyadana lagu dilay dhacdadaas dhacda xanuun badan weeye iyo waa wax mataqaanaa loo baahan yahay inaan gudigeena difaaca waa ka fariisan doona hadii Ilaahay idmo oo waa dabagelaynaa laamaha ku shaqada leh si mataqaanaa ammaanka loo sugo runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan xusid ka muujiyo dhammaan dadka maalin iyo habeen u taagan inay dalkan difaacaan dalkan dad ayaan jeclayn inuu nabad noqdo waa inaan shacabka Soomaaliyeed si wadajir leh aad dowladdiina ula shaqeysaan si amniga loo sugo amnigu wuxuu dan ugu jiraa dhammaanteen arrimahan soo kordhay oo ahayn dadkii oo mataqaanaa gabadhaas oo kale gabar jaamacaddii fasalkeeda ku jirta lagu dilay waa arrin laga naxa weeye waxaan rajayn doonaa in mataqaanaa ay laamuhu amnigu ay dabagal ku sameeyaan oo si degdeg ah dadkii dembigaas geystay lagu soo qabto
هدي لها هيد ما نقول هدانا هي جودة جن الدفاع وده بقى لدونا هدي لها هيد اللي بان صديق قرفاح وجيها جودة الدفاع برلمان كصوماليا يكاها أحيانا اللي بان كترسن برلمان كصوماليا ونلاها اللي كوا ودرين كوا ده أبيري كان فعلنا يد عدوين ليابله ومقدش تضبط كان كدا عي أو سياب كل دول مواطنين صوماليين نفتو ذي كويين برامج كوردون تي في الصومالي كابلا يا داوني سان خيبي دحنا ونسلس وقارني مركنا وحين وصل سعداء أسكري كترسن عيدا كدولة دا قبل كهيران ومحكمة دا درجة دا كوباد عيدا كخلب كسيدة دل يكون حكومتين لكن كل فرقة أفراد كل كيس شناد برلمان كصوماليا يا مقدشة ما تكقب صومي وحشر قدوميني قدوميها برلمان كصوماليا اللي بن محمد مرسل شيخ عبد الرحمن وحقوب جوج هاك دومي كوحين كوباد برلمان كعبدول شيخ إبراهيم مودي بقول أفرتني أفر اللي بن أي أنا سيد وكلا صح هذري كلنك وحلوق دو دي ديبوغيستا حراساتك برلمان كصوماليا مادام برلمان كتمناد وقتنا يكوش قينا يان حراسات كبرلمان كسيالا دي ديجيين وحاو رين اللي بان ندا وشرحي حقيها قدقة حراساتك أنشها iyo biliba dhorista xasaanada iyo daryeelka xilibanada baarlamaanka Soomaaliya xiliban Faarax Cabdi Xasan oo xilibanada baarlamaanka hortooda ka akhriyay warbixin qosays xirroosaadka baarlamaanka ee uu daawano isbigaha ee aan ku kala galay in la qeybiyo uu sanahayn talabaadna waxay ahayd marka la fiiriyo xirroosaadkeena qodobka 67aad faqrada 2aad xarafka A wuxuu dhigayaa 3 cishe ugu horeeyay kalfadhi kasta in la qeybiyo oo dib u eegis ugu sameeyay xeerosaadkeena uu ka hormaray qadabkaas intaas awgeed waxaanu waqti badan gelinay intii ka dambeysay kalmaalinkaas iyo maalmo ka horeeyay waqti badan ba inaanu dib u eegis ku sameeyno xeerosaadkii baarlamaanka sagaalad mudane gudoomiye sidaad ogtahay gudiga xeerosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka golaha shacabka baarlamaanka tobanaad isagoo tixraacaya faqrada koobaad xarafka ba qodobka 7aad iyo faqrada 4aad ee qodobka 8aad ee dastuurka ku meel gaarka ah wuxuu wax ka bedel wax ku kordhin iyo wax iyo tiriba ku sameeyay xeerosaadka baarlamaanka 9aad si uu baarlamaanka 10aad u yeesho xeerosaad dhameystiran oo daboolaya gaabisyadii jiray mudane gudoomiye mudanayaal guddiga xeerosaadka waxaa la abuuray abril 2017kii wuxuuna markii ugu horeysay kaga hawlgalay xeerosaadka bishii May 2017kii Kampala Uganda iyadoo ay gacan ka geysatay hay'adda Aweba isu imaatinka iyo facilitation-kii looga baahnaa guddigaasi inuu shaqadiisa ku qabsado iyo diyaarinta qoro ka caawinaysay hawlihiisa mudane guddoomiye mudanayaal sida ku cad xeerosaadka baarlamaanka 9aad qodobka 67aad xarafka 2aad sida faqrada 2aad xarafka A waxay ahayd in 3 cishe ugu horeeyay kalfadhigii ugu horeeyay ee uu baarlamaankaani lahaa baarlamaanka 10aad lahaa dib u eegis lagu sameeyo halka markaa fiiriso waxaa ka dambeysay abuurista guddiga laftiisa oo guddiyada ayaa ka hormaray mar haddii abril 2017kii la sameeyay labadii kalfadhiga la soo dhaafay baarlamaanka 10aad guddigiisa xeerosaadku golaha shacabka guddigiisa xeerosaadku wuxuu aad ugu mashquulay inuu fiiriyo dib u fiirin ku sameeyo xeerosaadka oo mar la eego ay ugu dambeysay Oktoobar 2013kii baarlamaanka 9aad waxaa runtii juhdi badan bixiyay baarlamaankii 9aad guddigiisii xeerosaadka oo isagoo halkan 2014kii akhrinka wada ay dhacday dhacdadii foosha xumeyd ee lagu soo weeraray golaha shacabka dhacdadaasi dib u fiirintaasi marka ma ansixin baarlamaanku oo qabi ahayd annaga ka guddi ahaan laakiin wax walba naga tartay waan uga mahadcelinaynaa waxaan kaloo u mahadcelinaynaa guddiga xeerosaadka haddii aanu nahay hawlwadeennadii iyo xubno baarlamaan oo nagala qayb qaatay dib u eegista oo muddadii aanu shaqaynaynayba muxuu ahaa qaybka ahaa shaqadan iyo hay-addii Aweba facilitation-ka sameynaysay sida aad ogtihiin halkan waxaa laga qeybiyay 3 dukumeenti dukumeentiyada ugu horreysay labadooda way isku dhagan yihiin oo mid waa warbixintii wax ka bedelka xeerosaadka kan labaad oo wax ka bedelka laftiisa iyo mid saddexaad oo aanu u bixinay tusmada
wax ka bedelka oo aan ku soo qoray qodobadu sida ay isu bedbedeleen markii hore qodobku ahaa iyo markii dambe qodobku noqday. Qaybta warbixinta waxaa ku jirta tilmaamo muujinaya wax ka bedelka aanu sameynay noocu yahay. Haddii aan u dhaadhaco tilmaamaha wax ka bedelka xeerosaadkii baarlamaankii sagaalaad qodobka koowaad oo ka hadlaya qoraalka oo laga yaabo in aad loogu confuse garoobo qofka haddii aan loo sharaxin oo uusan fahmin oo aada ugu mashquuli doono ayaan waxaan rabnaa marka si detail oo aad fahmi kartaan si aad chance ugu heshaan inaad fahantaan soona akhridaan waxa aanu samaynay inaan idin sharaxno. Haddii aad eegteen oo qiyaaskii 7 beri baa gacanta lagu hayay draftiga aanu soo samaynay xeerosaadka dib u eegistiisa ah wuxuu ka kooban yahay qoraallo kala duwan oo noocyadooda ay regular italics yacni fara jiif jiifa iyo fara taagtaagan far kasta oo jiifta italics ah ama boldi ha ahaato ha xoogaraato ama yaani boldi ahaan waxay ka turjumaysaa wax ka bedel. Ta aan boldiga ahayni ama aan xoogganayn oo italiciska ahayn waa qodobada cusub ama faqradaha cusub ama erayo ku cusub faqro. Tan boldiga ahina waa qodob la bedelay, xarf la bedelay ama qodob la bedelay oo horey u jiray wax laga bedelay. Marka ay regular tahay oo toosan tahay boldina ay tahay waxay tilmaamaysaa wax ka bedelkii la sameeyey yaa wax xarafka la bedelay noocu ahaa. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan xaba sagaalaad meel ay ku qoran tahay oo capital letters xaba sagaalaad waxaa loola jeedaa xeerosaadkii baarlamaankii sagaalaad waa qodobada wax laga bedelay ama faqradihii wax laga bedelay ayay indication idiin siinaysaa. Intaanu baarlamaankii sagaalaad xeerosaadkiisii waayo meelaha aysan intaas ku qorayna waa waxa soo kordhay ama isbedelka dhacay noocu yahay. Marka faqrad kasta oo aad ku hor aragtaan xaba baarlamaanka sagaalaad ama xeerosaadka baarlamaanka sagaalaad aanu kasoo gaabinay macnaheedu waxa weeyaan waa tii asalka ahayd isbedelkii la sameeyey maaha. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan staris stariskaas waxay kala xirayaan qodobada ama qodob iyo faqrado wada socda. Qodob walba markii uu dhammaado ama faqraha wax laga bedelo ama yaa la taaban qodob walba markuu dhammaaday waxaanu ku kala calaamadinay stariskaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 100% boqolkiiba boqol wax ka bedel lama samayn waayo xeerosaadkii baarlamaanka sagaalaad wax fara badan oo loo baahnaa buu koobayay hawl xoog laha laga soo qabtay asagoo dhammaha marka macnaheedu in la bedelay daraaftiga aad gacanta ku haysaana waa intii wax ka bedelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood faqradihii la taataatay keliya la soo dhigay qaarkood labada taabanba oo meesha kuma yaallaan qaarkoodna haddii ayagoo dhan wax laga bedelay meesha la soo geliyey. Qodobada qaarkood oo meesha ku jira tod waa wada cusub yihiin tilmaamaha aan idiin soo tilmaamay baanu ku kala garan doontaan. Wax ka bedelka aanu samaynay waxaa kaloo ka mid ahaa qaaraynta iyo habaynta waxaanu u bixinay xeerosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Haddii aad dib u fiirisaan waxaa arkaysaa qodobo badan oo yacni calaaqaad saameyneed uu ka dhexeeyo ayaa waxay ku kala firirsanaayeen meelo aada u kala fog oo xeerosaadkii oo dhan. Marka si aanu ii sugaa arrintan wax uga xalino waxaan isu soo ururinay in allaale intii calaaqaad yeelan karaysay oo xeerosaadkii baarlamaankii sagaalaad ahaa cutubadii 11-ka ahaa xeerosaadkii baarlamaankii sagaalaad waxay isu bedeleen 8 cutub inay noqdaan cutub walbana in yacni calaaqo rasmi hoos ka dhexayso ayaan isugu keenay. Waxaa soo kordhay qodobo cusub oo guddigu ay soo kordhiyeen. Qodobada cusub waxay isugu jiraan labo kuwo jumlado horey u jiray oo xeerosaadkii baarlamaankii sagaalaad ku jiray laakiin aan qodobaysnayn qodobayn baa lagu sameeyey. Marka qodob cusub ma noqon doontaa numbarinkoon baa kusoo kordhay inaad sidaa u ogaataan waa muhiim waana arki doontaan qaybta warbixinteena ku cadahay. Kuwo kale waa qodobo cusub haba u badnaadeen qodobada ka turjumaya ama ka hadlaya muxuu ahaa qodobada wadajirka ay tahay labada aqal inay ku wada shaqeeyaan aqalka sare iyo baarlamaanka baa shacabka iyo qodobo kusoo kordhay sidoodaba baarlamaanka o dhan xeerosaadka golaha shacabka o dhan. Mudane guddoomiye mudanayaal waxaa soo kordhay 82 qodob oo cusub. 82 qodob oo cusub waxay kugu qoran yihiin bejajka 3-aad iyo bejka 4-aad qaybta warbixinta aad haysataan. Waxaa kaloo jira ciwaanada la qodobeeyo aan idiin sheegay. Intaa markaan ka nimaadno halkan bejka 5-aad waxaa kugu qoran xildhibaanadii ka soo shaqeeyey shaqadan ee guddiga xeerhoosaadku ahaa oo aysan ku jirin xildhibaanadii dulsocodka ku ahaa guddiga xeerhoosaadka oo shaqada nala qabtay. Waxaa mudan inaan mar kale caddeeyo meeshan waxaanu wax ka bedel waxa gacanta aad ku haysataan waa intii wax ka bedelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood
oo faqrada kaliya la taabtay faqradii la taabtay kaliya la keeray qodobada qaarkood oo la wada taabtay meesha lagu soo wada qoray kuwa aan la taaban oo aan waxba laga bedelin labada keenin ba meesha marka inay sidaa u ogaadaan marnaa xildhibaanada golaha waxaa jira marka dokumenti saddexaad oo meeshan ku yaalla waa tusmada wax ka bedelka xeerosaadka baarlamaanka sagaalaad baan u soo bixinay tusmada wax ka bedelka xeerosaadka baarlamaanka sagaalaad waxay kuu tilmaamaysaa hal shay qodobkaanu xeerosaadkii baarlamaanka sagaalaad meeshuu kaga jiray iyo daraaftiga hadda aad gacanta ku haysato dib u eegista qodobka uu ka noqonayo maadaama dib u habeyntii cutubyada sababtay in qodobada qaar isu soo guurguuraan oo meesha ay joogaan ay kasoo guureen waxaan rajaynayaa intaas markaan ka nimaado haddaad eegtaan tusmada waxaa ka maqan cutub la yidhaahdo cutubka toddobaad cutubka toddobaad dhammaantii waa ku cusub yahay xeerosaadka golaha shacabka uu yeelanayo marka sidaasaan halkan uga soo tagnay waayo xeerosaadkii baarlamaanka sagaalaad waxba kuma jirinba intaa waxaa ii dheer mudane guddoomiye sidaad u sheegtay xeerhoosaadka golaha shacabku wuxuu ka mid yahay dokumentiyada ugu muhiimsan ee ay tahay in gacanta lagu hayo sababtoo ah marka laga reebo dastuurka qaranka dhammaan shuruucda kale ee dalka waxaa laga rabaa inay sameeyaan ama ay gacan rasmiga ka geystaan waa xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha shacabka guud ahaantiisa xeerhoosaadku waa sharciga rasmiga ah ee cad tilma yacni gacanta ku haynaya hagaya sida si goluhu habsami ugu shaqeeyo uu u shaqayn lahaa haddii aan iyada la xaqiijin inaan gacan ka geysano saxano oo madmadowda ku jiri kara iyo daldaloolada ku jiri kara aynaan iska fidgarayn iska dhammaystirinna waxaa adkaan doonta habsami u shaqaynta golaha shacabka mudane guddoomiye mudanayaal waxaan rabaa halkan inaan ka codsado haddii ilaahay idmo waan ka xumahay maalinkii la qeybiya inaan warbixintan idin akhriyo saa u sharaxo ma ay dhicin oo ajendaha amnigaan lagu soo dhexdhacay laakiin hadda lafta waxba lagama xumaan daraaftigiina waa haysataan warbixintiina waa idin akhriyay sida wax loo soo sameeyey waxaan codsanayaa oo xildhibaanada golaha shacabka dhammaan ka codsanayaa muhiimadda uu leeyahay xeerkaani inaynu siino aynuna ku dawaalno in si saxa loo fahmo in budkiina iyo wixii ka maqan inaad kusoo dartaan waa muhiim bay noo tahay ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba waanu codsanaynaa inaad si muxuu ahaa dhammaystiran uga doodaan si dhammaystiranna in loo akhriyo oo aan muqtadafaad yacni meelo mucayana inaan la eegin maalmihii hadda daraaftigan gacanta lagu hayay waxaa soo baxayay su-aalo badan oo nala weydiinayay dhammaan su-aaluhu waxay tilmaamayeen dadku inay issues gaara focus garaynayaan ee aanay xeerhoosaadka oo dhan focus garaynayn waxaan codsanayaa dhammaan xeerhoosaadka in la wada akhriyo kii hore iyo kanla combeer gareeyo baahiyaha aad dareemaysaan inay ka maqan yihiin aad noo soo shirtaan aan ku soo darno nala wadaagtaan sida ugu dhaqsaha badanna aynuu fikirayno mahadsantahay waa tahay xildhibaan faarax cabdi xasan ayuu ka ahaa xogeyaha guddiga xeerhoosaadka ee baarlamaanka soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka u aqrinaya xeerhoosaadka baarlamaanka oo ay ka doodayaan wax ka bedel inay ku sameeyaan ayaana laga yaabaa xeerhoosaadka ay hadda haystaan baarlamaankana waa midkii ay dejiyeen baarlamaankii sagaalaad ee kan ka horreeyey barnaamijka wardoon ayaa daawanaysa qaybihii dambena waan isla soo gaarnay markana baladweyne dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida waxaa taalay dacwad ka dhan ah askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada baladweyne kaa oo la sheegay wiil bajaajlah inuu ku dilay gudaha magaalada dacwaddii waa soo idlaatay maxkamaduna waxay askariga ku xukuntay dil toogasho ah wariyahayga maxamed cabdi baadil oo baladweyne ku sugan ayaa warbixinta ku eegaya dhacdada maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa xukun dil ah ku xunkatay mahad xuseen shiido oo ka tirsan ciidamada booliska soomaaliya qaybta gobolka hiiraan kadib markii 27 bishii sideedaad sanadda 2018 uu si barar ah u dilay wada mooto bajaajkaas oo lagu magacaabi jiray allaahu naxariistay yaasiin cali sanay dilkaas kadib ayaa waxaa dhacday in dadka caraysan dilka marxuumka ay soo weeraan saldhigga stationka booliska degmada beledweyne waxaana halkaa ka dhashay iska horumaad ay ku dhinteen ilaa iyo 4 qof tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib waxaa magaalada baladweyne soo gaaray khubaro ka socday dowladda soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida waxayna dhageysteen dacwadda loo haysta mahad xuseen shiidow gaashaale sare xasan cali nuur shuuta oo ah guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysanaha ay ku xukuntay maxkamadda taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2018 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane deble bool mahad xuseen shiidow 20 jir ah ina maryan xuseen ku dhashay deggan baladweyne ka tirsan saldhigga buliiska baladweyne k
كاس او حفيز كحيرالنتا اذا مدى غلب كسيدا كسو ايديي دنبيغا اه ديل برير اه كديب مركي او لوحة بادود او كرري دي قري اكي 47 اه كلفتي مرحوم ياسين علي سني او اها ودا موتا بجاج سيداسنا او كو غيريو دي تدبي لباتنكي بشي سيدياد لباكن سيداد يوتوبان سيدو كالو حالغو ايدي سنها ان حبادها سي اي داوع كسو غارين ديباني عبدي دوكو محمد دنبيغاس او كدعى دقمدان بلدويني دود دير كدب محكمة دو مكي اركتي ايدي او سوقد بي حرياليها عيدا مدى غلب كسيدا مركي اركتي محكمة دو غيرالك ايدي ساني دبل بوليس مهد حسين شيدو او كهر غرطة غرصورك عيدا كهرتيسة كنا عدي ان لابحة بدود او كرد غري اكي 47 او غيريو دي مرحوم ياسين علي سني او اها وده موت بجاج مركي دقيستي محكمة دو مرقي لهور كيني مدمدنا مركي دقيستي محكمة دو مرقي لهور كيني محكمة دو او كهر عديي ان ايدي ساني دبل بوليس مهد حسين شيغو لبحة بدود او كرده قريقيس اي كود عين مرحوم ياسين علي ساني او اها وده موت بجاج مركي اركتي محكمة دو دن بموجينتا لهور كيني محكمة دو هور تيدا او اي كمي ديهين qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa cadeymaha laga qoray markaatiga sawirada laga qaaday marxuumka iyo mootada uu waday oo wadaha ka aha oo ay ka muuqato halka ay ka gashay xabadaha oo rida eedaysanaha markii ay la keenay maxkamada qoragii loo adeegsaday falka dilka ah iyo labadii fooq oo ka haray xabadahii oo rida eedaysanaha markay dhageysatay maxkamada doodii u dhaxeysay dhinacyada xeeralinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanaha sida darteed maxkamada waxa u cadaatay in deble police mahad xuseen sheego uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamadu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum yaasiin cali saney cidii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamada waxa u furan racfaan wabillahi tawfiq maxamed abdu badil Somali Cable TV magaalada Beledweyne Maxamed Cabdi Baadilad iyo maasiin hawriyahayga gobolka Iran ayuu haa warbixinta ku eegay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga qaybtooda ku sugan gobolka Iran oo maxkamadda darajada koobaad ee ku xukuntay dil kadib markii la sheegay inuu toogtay wiil kamid ahaa dhalinyarada ku xamaasha mootada bajaajta oo ka howlgalayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gunyo gunaanadkii Wardoona ayaa isla soo gaarnay daawadayaal guud ahaan maanta intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista barnaamijka gacan ka geystay iyo weliba farsamada barnaamijka uu ka hagayay Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Shafiic Cusmaan. Abdullahi Ahmed Atosho idin ku dhaafay barnaamijka la caynay intan ku kulmi doono cimri iyo caafimaad.